maanta umada Soomaaliyeed xil cad bay leedahay wayna garteen dadku in hal cad uu leedahay waa midka arurta ka dilaa culimada ka dilaa xoog xoolaha uga qaato dhibaatooyada la dhaxdagan oo ugus halkaas cad bay leedahay wayna garteen dadku way fahmeen een minimo kaana dagaalkaan ka soo qaad hadda meeshaan joogno een halkaan waa deegaankan een waa deegaan shabeelada dhaxay qabaailaha degan maanta ciidanka joog qabaailka nimanka macuusiyaha halkaa ku sugan oo ciidankan hadda halkaa degan oo military garab kaseena waxay ka kooban yihiin deegaanka Hiiraan deegaanka een shabeelada dhaxay dadka degan ay ka kooban yihiin deegaanka Hirshabeelle ka soo wadiyeen haddana waa qabaailo kala badan haddii deegaanka dego marka een ka soo qaad haddana meesha la yiraahdo een dhankaas galgaduud oo kale ka soo qaad ama Hiiraan oo kale ayna si fudud qabaailo kala badan degan waxa halkaa ku sugan ciidan martabaan ka yimid oo macuusle ila guraal ka yimid nala joogo een kii Hiiraan ka yimid la joogo kii ka yimid Jowhar iyo Shabeelada dhaxay joogo oo ciidanka deegaanka oo maanta isku duuban oo isku cad maanta umada Soomaaliyeed xil cad bay leedahay wayna garteen dadku in hal cad uu leedahay waa midka arurta ka dilaa culimada ka dilaa xoog xoolaha uga qaato dhibaatooyada la dhaxdagan oo ugus halkaas cad bay leedahay wayna garteen dadku way fahmeen anaguna ma dhex joognaa ma taqaanaa waa aadan ugu meel celinayna arintaas inay dhacdo waa u midoobeen qabaailaadka weli deegaanada argagixisada haystaan oo weli aan dhaqaaqa dagaal aan bilaabin maxay tahay fariinta u diray walaal horta hawshaas waa hawl ciidanka xoog dalka Soomaaliya u taalo laakiin waxaan leenahay inuu garab siiyo noo garab siiyo wadanka difaaciisa anaga horta xoog dalka Soomaaliya u taala laakiin waxaan leenahay si ay noogu garab siiyeen deegaanada aan ka dagaalanno Hirshabeelle noogu fududaadeen in mutaana ay noo garab siiyaan si ayuuna sharaftooda ciidooda u difaacaan anaga garab aan uga helno waxaan leenahay dadkaasi shabaab waa jabay waa tagay ma noolo marka waxaan leeyahay shabaab waa tagay shabaab sharafteen aan u taqaan ka difaacna ciddeen ayana waxaan u baaqayaa in ciidamada xoog dalka garab siiyaan oo dhamaantood aragtay waxaan ku muuqataa maxay tahay marka tali ugu dambeeyay rajada saxan saafi aan saxan saafi aan waxa ay muuqato xurriyad waxa ay muuqato dowladnimada Soomaaliya soo noqon rafto oo mataqaana balaayidii aan ka dhaxbixinay waxa ay muuqato mataqaana saxan saaf aad mataqaana ugu yimaadaan ay muuqato oo Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisii koowaad wuxuu ahaa in argagixisadu ka saaray Soomaaliya misladay rajada madaxweynaha way dhawowday way cadahay taas way cadahay waa way umada Soomaalidu ku baraarugtay ee madaxweynuhu hari habeen wuxuu u taagan yahay sidii mataqaana amarradii intii markaan fiirno si hawsha ay u si hal sano baan noo yaraa doonta saqiyasa lixdi bilow soo socota oo sanadka cusub aniga aan isla rajahan wadaba ka sifoobi doona sababtoo ah awoodii Al-Shabaab waa burburtana dadku cadaynaa sababtoo ah 4 bilood 5 bilood aan dagaal kula jiray way burburtay awoodii Al-Shabaab.